ان ادوديال عنان جروس هو ميد كميدا ciyaaryahanada garabta u ciyaaraya degmada maxamuud haybe gool muhiim ah oo saddex iyo ebraayad ka gaadheen ee degmada gacalibaax sada ay arkaysa guushaas muhiimka ka gaadheen bismillaah raxmaan raxiim markii hore ilaahay baa ayaa mahad kale nagu sameeyay inaan maanta guuleysano ee dadaal badan ka dib ma sha Allah waan guuleysanay waxaanan insha Allah taala ku rajaynaa inaan koob ka qaadno haddii ilaahay raaxo in saddex gool mid kamid adiga ayaa dhaliyay wasiir dareenkaagu maadaama garabta kulan adag aad hal gool ka dhalisay wallahi dareenkayga lama soo koobi karo aad iyo aad baan degmada maxamuud haybe ugu hambalyeynaya waana jaalin maanta way naga go'neyd inaan badino oo maanta rajadeeda ayaa ku xidhnayd inaan badino sida aawada nin kasta wuxuu ku ciyaaray fiil marka waxa la leeyahay degmada maxamuud haybe guul insha Allah waan guuleysanaa kulamada dambana